kulan ay isugu yimaadeen saaka aroortii hore wax garadiyoodayaal iyo culimaaguddin ayaa baaq waxa loogu diray beelo dhawaantani ku dagaalamay deegaanka dharkeyn oo ka tirsan xarunta gobolka sool culimadan iyo wax garadkani ayaa waxay si weyn uga hadleen colaadaasi dhibaatada ay leedahay oo sidoo kalena waxay baaq u direen beelaha dega gobolka sool iyo deegaanada kale inay soo dhex galaan arrinkaasi wax lagana qabto maadaama ay dhowr jeer soo noqnoqotay shaqaaqadaasi haatanna ay tani tahay mid si weyn la doonayay in loogu gurmado lana soo aftaro dhibaatada halkaasi ka jirta deegaanka dharkeyn oo ka mid a deegaanada gobolka sool ee dhanka hawdka ku yaalla ayaa dhibaatadani iyo colaadahani waxay dhowaanahani ahaayeen kuwa deegaanadaasi daris la noqday ayaa bulshada gobolka sool oo sidoo kale ay ugu baaqeen in nabadgelyada la ilaaliyo dhibaatadana laga daayo maatada iyo dadka masaakiinta iyagoo aan ka barakici karaynin goobaha iyo baraagaha ay halkaasi ka degan yihiin acuudu billahi min ashaytaani rajiim bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi waalihi wasalam يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halka kan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood shaqaaqada iyo dagaalku ku dhex maray magaalada dharkeyn waxaan leenahay ilaahay xusuusta subxaanahu watacaala marka hore ogaada allah subxaanahu watacaala inuu dhiigga dadka muslimiinta xaaraameeyey allahna subxaanahu watacaala uu leeyahay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq haddiina nafti ilaahay xaaraameeyey dilkeeda ilaa inaad xaq ku dilaysaan mooyaane xaqaasina waa xaq ay dowladi fulinayso ama dadkii qisaasta xaqa u lahaa fushanayo oo saddex arrimooda inuu qofku zinaystay isagoo meher xalaala soo maray iyo inuu diinta islaamka ka baxay oo dowladi qisaastii ka jarayso iyo inuu qof qof dilay yahay oo loo soo qabtay oo la yidhi qofkii wax idinka dilay waa kana qisaasta saddexdaa waxaan ahayn oo lagu dili karaa qofka muslimka ma jiro ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala ogaada maalinka qiyaame qofka xaqdarre lagu dilay inuu qofkii isagoo haysta dhinaca ole ilaahay ii weydii wixii igu dilay la hor keeni doono maanta waynu ognahay dhiigga daadanaya oo aan wax micno ah uu leeyahay iyo wax qofka loo dilayaa jirin dumarka iyo caruurta dumarkii la garoobaynayo caruurta yaryar ee la agoomaynayo dadka la barakicinayo guryaha dadkii muslimiinta lahaayeen ee layska barakicinayo dumista guryaha hantida baaba'aysa dadka muslimiinta ahi la baqdin gelinaya la qaxinayo dhibaatadaa jirta ilaahay ha lagaga cabsado subxaanahu watacaala ha ogaadeen dadku maanta inaan loo baahnayn xabad iyo dil iyo barakac iyo qaxin maanta waxaynu u baahan nahay dad laysu keeno oo laysu soo ururiyo la walaaleeyo la mideeyo oo wax wada qabsada uma baahnin colaad iyo dagaal shareecada islaamku dadka muslimiinta ah walaalay ka dhigtay allah subxaanahu watacaala inama almu'minuuna ikhwa mu'miniintu waa walaalo buu allah leeyahy subxaanahu watacaala dadka walaalaha ahna waa dadka isugu naxariista badan walaalaha dhabta ahi waa islaamnimada waxaynu leenahay joojiya xadgudubka lagu xadgudbayo walaalnimada islaamka ta qaraabada iyo wada dhalashada ta xidiidtinimada ta isoabtiga iyo ilmaabtiga iyo isu seediga waxa ha la joojiyo ilaahay ha lagaga cabsado dilka xaqdarada ee dulmiga ee waxba aan ka soo kordhayn dhulka ayaan dhiig lagu daadinin xaqdarra ah oo dulmi iyo dhibaato iyo ciqaab iyo bahalo iyo balaaya ay ka soo baxaan iyo cudurro aan la garanayn dadka muslimiinta ha laga daayo caruuraha yaryar saska qoryaha laga dul ridayo iyo xabadaha laga dul ridayo iyo dadkooda la laynayo iyo baroorta ha laga daayo ilmayaasha yaryar iyo dumarka ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala dadka waayeelka ah ee aan tamarta lahayn yaan laga laynin ciddii u shaqaynaysay qofkii wax u qaban lahaa kii u adeegi lahaa ilaahin ka baqa subxaanahu watacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii colaada ka qayb qaadato oo dhibaato wado oo dadkaas shaqaaqo ku kala ridaysa ilaahay inuu ka qabto dadka ilaahay ha soo hadeeyo haddaanu ilaahay soo hadaynin kaadan hadaynayo ilaahu naga qabo ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala kii khayr iyo wanaag wado oo islaax kaga taliya ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo gurigiisa iyo naftiisana ha ka badbaadiyo kolley waxaan ku wareejin doonaa insha allahu tacaala sheekh aadam ayaan ku wareejin doonaa insha allah
إن مركا إن شاء الله تعالى إن أنت أصلا هذا هولك كجبه الدونة. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين وبعد إن شاء الله تعالى كل كان هلك كان ساك أنو يسقون نمد أنلاقو أنا هين لبادي حافظات دبابه مارت كده حد عيكلية مارت أضيال يعلم ذي كله قبل كا والقدر يهيم مشة قدي دمغنا صدام بمارك تي مشة سقط مد ساك أنتي سهلي كرتين تحسين قصد كسنا وحها إن لشيء يباق نبادات baqas oo ka turjumaya daqmashada laga damqanayo dibaabaha meesha ka dhacay iyo dhiga la daadinayo oo aan maalin iyo laba toona ahayn balse la caadeystay waxa Soomaali u tiraahdaa iyo aan maartin baa hadda kor yidhiidu tii hore la hibanayay maanta hal ba qalan bimaana waxa la isla hal foon guro oo dadkii hore la leeyay ayaantii hore la leeyay xaqoodii hal guro oo ya dadku xoolisana loo xaraashay oo lagu tuntunsanayay ayow tii hore maartay saa loogu mashquulsan yahay baa la yisaakana waa deeray darawaro oo haddana birta la iska aslay marka waxaa dareemaysaa inaan dadku dhibaabaha dareensanayn oo aan yacni maartay dadka la leenayo ee maalin walba la leenayo oo la barakicinayo inaan la dareensanayn baad moodaa waxaan u maleynayaa Soomaali dhowr iyo 20 sano ayaa maartay ee qax iyo xabad iyo dil iyo ku jirtay dhibaabaha inta leeg dadkuna saaka waxaa la inaga rabay inaynu u gurmano walaalaheenni barakacay oo barakacay ilaa iyo hadii Ilaahay ku samagaliyo 91kii dadkii naga qaxay yaban u qaxay waa ku hadarta la soo dhaweeyay iyo soo guriyo noqonaya dadkaasaba waxay inaga rabeen inaynu dajinno oo hadii u gurmano oo walaaltinimo iyo helnimada ugu gurmano taa inaynu ka maratay waynu ka gaabnay waxa inaynu ka gaabnay iska daaye waxaynu bilownay barakac horlabaynu bilownay oo boogihii la dheeyeen waxaanu dabcanayeen inaan hadda kordhinayno bilownay waxaanu leenahay arintaas idinma farax gelinayso oo dadka halkan taaganna farax gelinayso oo kuwa meel joog shisha jiraba farax gelinayso ilaahina ka cabsada ilaahina ka cabsada oo waxaad ku xisaabtaan in qof walba maalin kaligi uu rabbi subxaanahu wa ta'aala soo hor istaagayo iyada aan isaga iyo ilaahi wax turjubaan u dhaxaynin horta qof waliba taa ku xisaabtamo reer hebel shanina waa maaragtay meesha way ka baxaysaa waxaan ka baqayaa oo aan aaminsanahay waxaa gurmad baa soconaya samadoona soconaya oo yacni meelo fogfog baa laga imanaya waxaan ka baqayaa muslimka ilaahay ee yacni gurmadka isla dabka damiya wax nafta ku qabto oo dabka u shido oo sooriyeeye inay waayaan baa laga baqayaa li'annahu dadkiiba barakacay dadkiiba barakacay oo yacni maartay maatadii baaba barakacday oo haddii Ilaahay ku samagaliyo nin doorkiiba ama cid la ordaya ama haddii Ilaahay ku samagaliyo wiil xun qori ku haysta marka waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada arinta inta ay joogto inta la isku soo gaarayo yaa loo dhaafin Ilaahayna ka cabsada u dhaga nuglaada dadka samadoonka oo danahoodii intay dhulka dhigeen nin waliba ilaa wiil ugu laabo meeshu doona uu kaga yimid ord kaga yimid oo caruurtiisa dhulka dhigay oo dariisiyo dhan dhulka dhigay oo culimo leh oo garaade leh oo haddii Ilaahay ku samee ogol yahay codkar kale leh dadka ha loo dhaga nuglaado dadkana barakicinta ha laga daayo intaasaanu maaragtay idinka codsanna Ilaahay baanuna maaragtay aanu u bandhigayna dacwada ayada ah aanu u bandhigayna insha allahu tacaala culimada kale aan uga baxaya hadalka ina muhammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ama bacd waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee ah dad walaal iyo xidid iyo isu abti isu habar yar dad isu wada degan meel qura wada degan oo aan colaadi dhex mari karin dadka colaadu dhex martay ee walaalaha baanu baaq nabadeed u diraynaa waxaanu leenahay walaalayaalow annaga oo dhammaan dadkii culimadii iyo codkarkii iyo odayaashii ku dhan maanta halka kan waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad nabadgeliyo soo celisaan colaadana joojisaan wax allaale wax danahoo ku jirtaa ma jirto soomaalidu horay uga mahmaahday colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho halkaas maalin walba intaa ay marba joogtaaba ay ugu sahlan tahay wax allaale wixii ka dambeeya ee ku soo kordha waa khasaare kale oo ka weynkii hore walaalayaal waxaanu idin leenahay colaadan raasgalka ah
وحير مسقال الدهر تيا كعيسى مر والبا اللي يسكت ليه أنني يا قبيل كي بلايد وكشرتو ولا ليا التوتية وحان وادي هذا وحنا هاي مالون والبا يدو ندور كلا دقيو يدو على أولادي كعيسو وح الله له وح أرنتاسي أي كعيسنا أي أنا هاي وح قيمة له وح الوجود قالمو وح لسكي جهري ما ده إلهي كعب صدا وحان ودين له أن هاي أولاد ده هلا تشوشيو أولاد ده سي نف ماله وح الله له وح دنو هاي دين كتير تام كتير تخسارة وحان هاي عد كستو أولادنا مغشى ويكا حنت هاي ويكا مرارة دلعة هاي مال الله له ماشي أتوكتان وحانو تش الله هاي إن هذا سوشيكتان إن دتك إذن دحد حادير إذن يبي إيو أنك باقي يغا لبضا بينا دودك نقول تنبان دورينا أرنتانا أتسيدا كتوكسان هذا والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عالمين اسم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وفقنا لما تحب وترضى ساك هالك محن يسوقنمي وإنتانا قرحت الصواب حين هالك أتاقن هاي ودرينك دبعتها كرد على دركين جيو ورنتي أهيد arin dadku aad uga wada naxeen qof kasta oo dareen islaam ku jirana uu ka xumaaday waxaan leenahay sida odayada horeba sheegeen dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho shaqaaqada iyo dhibaatooyinka meesha ka dhacday hal la joojiyo hana la ixtiraamo dadaranka nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo masuuliyad ku ina saaray waayo nabigu waa tuulaha dhamaantiin masuuliyo kullukum masuulun wa kullukum masuulun an ra'iyati dhamaantiin masuuliyiin baa tiin qof walbaana masuul buu ka yahay ra'iyadiisa qof kasta oo masuulka ama ka ah caaqil ah ama garaad ah ama oday ah ama family u ah oday waxa looga baahan yahay inuu dareen ka qaato qadiyadaana wixii laga geli karo laga galo waayo dhibaatooyinka meesha ka dhacday cidna dani uguma jirto waxa la rabaa dadka in la ururiyo waxa la rabaa wixii dhibaato in laga hortago waayo diinteena ina farasa in dhig islaam la daadiyo culimada ka hadashay in kii hore u daatay in la dhayaa la rabay sidoo dadku hore u sheegeen in waxyaalo ka dambe ka daba yimaadaan wax sax maaha wax umadu aqbali kara sano maaha ilaahay waxaanu ka baryanaa ilaahay shaqada meesha ka dhacday inuu booga dhayo kulli arrinkan waa arrinkii ugu horeeyay in baaq la jeediyo kulli ergooyin iyo iftiyana way aadi doonaan وأنا laga shaqayn doona ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu arinka khayr noogu soo xatimo dadka deegaankaana dardaarankaas aan u jeedinana wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala nabiyyina muhammad hadalku uu waa intaas uu weey muhiimadiisu waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinayna labada beelood iyo dhibaatooyinka iyo shaqaaqada ay ku dhaxmartay dharkeen geeyay yaagiisa waxaanu leenahay qof kasta oo baaqaasi uu gaaro oo qori wata inuu qorigiisa meesha uu taagan yahay uu dhigo ayaanu insha Allah ta'ala doonayna oo baaqayagaana uu maqlo dadka samadoonada wanaaga ka shaqeynayaana uu maqlo maxaan ku jiraahday nasteexadooda iyo maxaan ku jiraahday wax sheegooda insha Allah ta'ala hawshaas dharkayn runtii ka socota hawl farax gelinaysa maaha dadka wax garadka ah dadka meesha isku leenaya waa dad wax magarad ah oo dana yar oo maxaan ku jiraahday وأنا مثقال ذرتنا ماركتي إن شاء الله تعالى إن كل شقيينية أنا تاسن وانفرح قلني سؤادي يا آدمان وروحنا هاي إن شاء الله تعالى وحندون إن هوشة سنة توجسان إلهي وحن كبر ينا وحي هوشة إن حمانك وضع إنه سوى هديو حدوسا سوى هدين إن إلهي سبحانه وتعالى إنه كقبته ومضه وكقبته waajo waxa weey wax faa'iido ah oo qofkaasi u leeyahay ma jiro qof doonaya inuu qaraabadiisi iyo dadkiisi iyo waxana barakeeyo waxana laayo de waxa weey waa bahal weey waa bahalo weey shaqaalaha waa wax oran jiray meel baa ka akhriyay arag af kontankiina meel joogada qof bahal ayaa ku jira marka waxaan roonaynaa waa bahalihii ba meesha isugu tagay oo doonaya dadkana maxaan ku jiraaday inay xumeeyaan maxaan ku jiraa nabadgelyada ku ciyaaraan oo gacan ku dhigliyaa laga yaabaa inay maartay badankooda ayayno doonayaan dadko dhan inay gacan ku dhigliyaan noqdaan marka insha Allah ta'ala baaqaas idin soo jeedeena waanadayada inaad qaataan oo nin walba meesha aad taagantay qorigaaga aad dhigto ayaanu soo jeedineyna sallallahu salaamu ala nabiyyina muhammad wa alihi rahim waxaanu saakay isugu nimid inaanu baaq u dirno beelaha wada degan walaalaha dharkeen geeyay wada degan
arinta dhibaatada ah ee ka dhacday dharkeen geeyo iyo dagaalka ka soo cusboonaaday in dagaalka la joojiyo ayaanu baaq nabadeed ku direyna anagoo isugu nimid culimada iyo waxgaradka saaka halkan isugu yimid waxaanu kala baaq labaad gaarsiineyna iyo fariin dheer beelaha dariska ee maxay ahayd in arintan si aad iyo aad ugu gurmadaan oo maxay ahayd kala dhaxgalaan oo nabad iyo islaax lagaga shaqeeyo ayaanu baaq ugu direyna weeno raantiina waxa weeye waa u dhaga nuglaadeen waa u soo gurmadeen inta kalena waxaanu aad iyo aad baaq ugu direynaa beeluhu inay arrimaha arrintaa u dhaga nuglaadaan iyo shaqaaqada halkaa ka soo noqnoqotay in laga gungaaro midda kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alfitnatu naa'ima nacala allahu man istayqadaha fitnadaas arrintaasi waxay ahayd arrin horay u dhacday arrin la galay bay ahayd oo culimo iyo waxgarad iyo isimo horay loo galay arrinkaa meel baa la dhigay meel adag baa la dhigay ciddii arrinkaa meeshii la dhigay ka soo qaadayna ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba ilaawin ayaa maxay ahayday aanu ku reebaynaa oo maxay ahayday isagu isaga ayaa garan doona maxay ahayday sida uu maaragtay uga abaalmarin doono arrinkaa meel adag baa horay loo dhigay dhaabad adag baa loo dhigay arrinkaasi meeshii la dhigay ma ahayn in laga soo qaado ciddii ka soo qaadayna waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weeye isaga ayaa ka jasaay marin doona waxaanu mar labaad ku celinaynaa mar saddexaad ku celinaynaa shaqaaqada halkaa ka soo noqotay iyo dhibaatada iyo dilka halkaa ka soo noqday ee maxay ahayday dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeasi maxay ahayday waxgaradka labada beelood iyo waxgaradka kale ee degaanka dhulbahante iyo cid kastoo islaamiba in si mugla loogu gurmado la dhex galo maxay ahayday wanaag iyo islaax lagaga shaqeeyo taas ayaanu maxay ahayday baaq iyagu saaka ku wajahan yahay aanu isugu wada nimid dhammaan in allaale intii ka danqanaysa iyo loo gurmado ayaanu baaq ku diraynaa wassalaamu calaykum waraxmatullah raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidinaa muxamed wacala aali sayidina muxamed waxaan muxuu ahaa ii sheegay marka ugu horeysa sida culimmada iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ee halkan saaka isugu yimid ay maaragtay u jeediyeen baaqa nabadeed ee labadaas qoys ee wada dhashay ee barkadahoodii isku dhisan yihiin ee guryahoodii isku dhisan yihiin ee geeloodii wada daaqayo oo arigoodii wada daaqayo oo ilaahay isbada barkadahoodii isku meel yihiin oo wax waliba isku meel yihiin ee sanad kastaba ay ka dhacayso muxuu ahaa dhibaatadan iyo shaqaaqadan waxaan anigu aaminsanahay ilaahay iyo maalintii ilaahay uu dadka kan meeshan ku abuuray waa la deganaa laakiin dadkan maanta jooga ee halkaas labadaa reer ee isku meel walba wada deganay wax walba isu ah waxaan ka xumahay in ay sannadahan dambe kulla uun ay ku dhex jiraan wax aan ahayn say u noolaan jireen si aan ahayn waxunbaa ku dhex jira waxaa ku dhex jiraana waa un shaydaan iyo dadaan labadooda midna rabin ayaa ku dhex jira ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay uu tuso xaqa oo waxa maanta ka dhacaya waddanka meeshaa ka dhacaya ee maalin walba iyo sanad walba ka socda ilaahay inuu maaragtay dadkaas ka siiyo nabadgelyo ay gartaan waxay isu yihiin aniga hooyaday iyo aabbahay weeye labada reer labadaba waxa weeye dee hooyaday iyo aabbahay midna inaan wax noqdaan ma doonayo midna in wax gaaraan ma doonayo nin kasta oo meeshan joogo oo dadkaa ka mid ahina waa saas ama hooyadiisa ah ama aabbihiisa ah ama baalkiiba ah waxaan leeyahay waxa weeye anigu walaalayaalow waxa idinku dhex jira waxbaa idinku dhex jiree waxa idinku dhex jira iska saara waxbaa idinku dhex jira waxa idinku dhex jira iska saara waxbaa idinku dhex jira waxa idinku dhex jira iska saara wallaahi baydan saad ahaan jirteen ahayn waan dhaaranayaa waxbaa idinku dhex jira shaydaan weyn baa idinku dhex jira iyo dad waxaan leeyahay waxa weeye noloshu waa nabad nolol kale ma jirto waxa weeye qolo ma guuri karto meesha kama guuri karto waynu isognahay qolo kama tegi karto barkadeedii iyo gurigeedii iyo haddaa la kuu rooyaha iisheeg waddankay degi jirtay qolona muxuu ahaa iisheeg meesha ku harimayso qolona ka tegi mayso waxa weeye marka dadaan iyagii kalama tegayn oo ilaahay isbaday inay sanad walbaba dagaal ka dhex socdo oo sanad walbaba ay muxuu ahaa iisheeg isdilayaan oo raggoodii muxuu ahaa wadamageydada ahaa ay xabad iskala dhacayaan oo ay dadkii shaydaanba noqdeen ood qolobay qolahiila hadday nabcaato waxa weeye waa shaydaan buu noqonaya qofka qof hadduu nabcaado walaalkiisa waxaan leeyahay waxa weeye war waxa idinku dhex jira iska saara war waxaad ahaan jirteen dib ugu noqda
والواحد هذا اللي كوره يعيشه قاربان المادير هلا إذا بواليهن قاربان هذا روحه يوم هو عيشه أبوه المادير ربنا هاي قاربان المابتنا هاي قاربان أبتيه قاربان هو نقول به وصاصه نغير كم بدي والمحال سكوت ريسان والمحال زين دحيلة والمحام هو عيشه واحد اللي كله حشره محيهن وحاله وحويه هدين نبل وين نقول مشرته آخرنا وهرمان أدوك روا شرف حمو يوم ما حمو ورمش كوك الجور ميسانة سير أتقوى النوران الله يدين دم قنورة ساتقوى النوران شتين دم قنورة وحنو لنا وحوية أنو نبت بنسو شذينا وحنو خبنا وشعل هاي قلنا قلنا كلينا يمحوا وحجارا مرة منه تذكر هلك يسقي بده ولا لا هاي هلك شوية ما تبغى عن دريا ودتك ودحدي دي ويدر قفنا ما تشعل قف كلينا قل حمدو هذا سيدكم المعلوم والبي السند والبي الساعة والبي سكول حشرتان سرطان هذا اللوراتان سرطان هذا الشرتان سرطان هذا الحوض أخصتان سرطان هذا اللوراتان وحوية حقيقة لأهديسان وحالي هاي هذا الكيكة بحية وحالي هاي إلهي هاي التصحقة إلهي قوة في المضولة إلهي قادر ها هاجاتشيو هذين هاجين إلهي دك دك هو وقف تقوة في المضولة تطبع في المضولة في المضولة وحنا قبعة نحلينا إلينا هين ووحدة نكون احجرة أهربة إلى بابيان تتكمنت عيشة محوها دانها محوها عيكر البانتين